in aan maanta idin kala soo qayb galo shir sanadeedkii garsoorka Soomaaliya oo ah madal lagu lafaguro waxyaabihii garsoorku u qabsomay iyo caqabadihii ka hor yimid sanadkii tagay iyadoo lagu jaangooynayo qorshayaasha sanadka cusub mudanyaal iyo marigooyin hufnaanta hannaanka cadaaladda iyo sarreynta sharciga waa tiirka ugu muhiimsan dowladnimada waa aasaaska horumarka iyo waddada lagu gaari karo xasiloonida garsoorku waa halbeegga isku dheelitirka xiriirka bulshada ka dhexeeya dhowrta xuquuqul insaanka waajibaadka aasaasiga ah ee shacabka ay ku leeyihiin dowladdooda taasoo ay ugu horeyso in aan lagu maasuuqin canshuurtooda looguna adeego si siman oo cadaalad leh waxaa xaqiiq ah in hannaanka cadaaladdu aanu dhammaystirnayn inta laga soo dhisayo guddiga adeegga garsoorka annagoo ka duulaynana waxaan diyaarinay aasaaska golaha adeegga garsoorka oo ka bilaabanayay in aan soo xulno shanta xubnood ee xukuumaddu u gudbisay golaha baarlamaanka si ay u soo dhammaystiraan marka uu soo dhammaado dhismaha golaha adeegga garsoorka waxaa fududaan doonta dhisidda maxkamadda dastuuriga ee dalka oo ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee hannaanka garsoorka waxaa sidoo kale ku guulaysanay in aan dhisno guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa oo qayb weyn ka qaadan doona maamul wanaagga dowladda iyo xaqiijinta cadaaladda sidoo kale golaha wasiirada iyo golaha shacabka waxa ay ansixiyaan saddex heshiis oo saldhig u ah la dagaalanka musuqmaasuqa ee kala ah heshiiska qaramada midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa heshiiska midowda afrika ee ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo heshiiska carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa dhammaan tallaabooyinkaas waxay barbar socdaan sidii dib u habeyn ballaaran loogu sameeyey hannaanka garsoorka dalka saddexdii sano ee lasoo dhaafay iyadoo imtixaan daah furan ay markii ugu horreysay garsoorayaal kaga mid noqdeen heerarka kala duwan ee maxkamadaha heer federaal iyo heer gobol imtixaankaas oo ay qaadeen khubaro ka tirsan bahda garsoorka dalka ayna hagayeen guddoonka iyo xubnaha maxkamadda sare sidoo kale waxaan kordhinay miisaaniyaddii sanadlaha ah ee hay-adda garsoorka innagoo joogtaynay korna u qaadnay xuquuqdoodii si ay uga caganaadaan laaluush iyo isdabamarinta xuquuqda muwaadiniinteenna soomaaliyeed mudanayaali mar weyn waxaan bogaadinayaa shaqada baaxadda leh ee maxkamadaha iyo xeer ilaalintu ay ku hayaan socodsiinta iyo tayeynta hannaanka garsoorka dalka taas oo muhiim u ah xaqiijinta cadaaladda waxaa hubinti ah in isbeddel wanaagsan uu ka muuqdo howlaha maxkamadda iyo xeer ilaalinta dalka haddaba waxaan kula dardaarmayaa bahda cadaaladda ee uu hormoodkoodu muuqdo in ay musuqmaasuqa ka fogaadaan garsooriyaashiina halka fadhiya waxaan laydinka filayaa inaad noqotaan kuwii loo soo ordayey ee aydan noqonin kuwii laga cararayay in aad noqotaan kuwii dowladnimada dhisayay ee aydan noqon kuwii duminayay waxaan hadduu alla subxaanahu wa tacaala idinka rajaynayaa hadduu alla subxaanahu wa tacaala idmo in qof idiin yimid uusan cadaalad darro idinkaga laaban waxaan rabaa halkan inaan uga digo naftayda iyo naftiinaba siiba garsoorayaasha inay cadaalad u falaan ummaddooda xaqiiqdii shacabka soomaaliyeed gaar ahaan shacabka muqdisho aad ayay uga soo cadaan garsoorayaasha waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo idinkaga waaniyo idinkagana digo si aad aragtaan waa inaad gudataan xilka idinka saaran shacabka soomaaliyeed markay idin yimaadaanna aysan noqon kuwii idinka cararaya cabashadoodana way badatay waa inaad fiirisaan oo aad dhowrtaan xaqoodana aad siisaan cadaaladna aad ku maamushaan
waxaan rabaa inaan halkan ka xusuusiyo in hadda ka hor nin madax ka ahaa waddankan markii jagada uu ka tagay uu baneeyay maalmo kadib uu soo wacay maxkamadda isagoo rayid ah uu codsaday in xaqiisa loo ogolaado uuna usoo marhab maxkamadeed marka waxaa idiin sheegayaa maanta masabka ay joogtaan laga soo bilaabo aniga madaxweynaha idinkaba iyo wasiirada maanta halka ay joogtaan ma joogaysaan berri shacab ayaad noqonaysaan waxa aad maanta fashaan ayaad berri helaysaan marka maanta dadkiina awoodda leh oo garsoorka waa inaad cadaalad fashaan si berri cadaaladdaas aad u heshaan wabillaahi towfiiq.